بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبض إدلكم بدقيستيال كسر وهذا مركلة إيه برامج كني فقدات عيارها. برامج كنا فقدات عيارها دقيستيال آلة بوح نكسر قادنا ترتن كسر ده جرون كارجيس استاديوم مجلد هرجيس هيركيس كواد إيه هيركيس لا بعد كسر ده جرون كاسي سيدوكلنا وح نسوق قادنا دونا هريال كقرض يورب تشامبيون ليج أو وركاسي لوكتيس كواد لقى عياري قرض داس يورب يولي بكوحو نتيجون كاي كلا كنن. sidoo kale dhigaystayaal waxaad maqli doontaan kooxda ugu cadcad ku guuleysiga tartanka Champions League ee dhiga weynaha Tobaro Pochettino oo toos u tilmaamay kooxda aan ahayn Paris Saint-Germain ee ugu cadcad qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhigaystayaal ku maqli doontaan inta aynu ku guda jirro barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha aynu ku bilowna ee tartanka ka socda garoonka Hargeysa Stadium heerkiisa koowaad ayaa waxa uu maraya todobaadkiisii 17aad iyadoo ay ka harsan yihiin markaasi hal kulan oo kaliya haddaba kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyadu la kulantay todobaadkan xidigaha cirka kulankaasi ayaa 2-1 ku soo dhamaaday ay kooxda wuxool markaasi ku adkaatay maaliyadda waxa ay 3-2 iyaduna kaga adkaatay kooxda wasaaradda biyaha dhanka kalena kooxda gaashaan iyo kulankii dhexmariyay kooxda asluubta ayaa isagana la hakiyay xaalada jiray awgeed waa hagaag hadii aynu eegno markana kala sareynta dhinaca dhibcaha kooxda Godir ayaa 14 dhibcood ku hoggaaminaysa oo xalaashatay tartankan in ay markaasi ku guuleysato oo kaalinta labaadna kooxda dawladda hoose ayaa 13 markaasi dhibcood leh halka kaalinta saddexaad kooxda wasaaradda maaliyaddu iyaduna 13 dhibcood ay leedahay gaashaan ayaa 24 dhibcood kaalinta afraad ku fadhida halka kaalinta shanaadna ay fadhido kooxda wasaaradda caafimaadka oo 20 dhibcood leh kaalinta lixaad waxaa fadhida wasaaradda xanaanada xoolaha oo 20 dhibcood leh balse 7 gool ayaa shabageeda ku maqan oo lagu leeyahay halka kaalinta markaasi 7aad ay fadhido kooxda asluubta oo iyadu markaasi 18 dhibcood rusatay kaalinta 8aad xidigaha cirka ayaa fadhiya waxay leeyihiin 17 dhibcood halka kaalinta 9aad ay 14 dhibcood ku fadhido kooxda wasaaradda ganacsiga wasaaradda biyaha ayaa iyaduna 11 dhibcood ee waxay ku fadhidaa markaasi kaalinta 10aad waxaana markaasi la rajeynayaa inay miiska kala sareynta ay markaasi ka dhaadhacaan kooxaha markaasi ganacsiga iyo wasaaradda biyaha maadaama oo hal kulan uu ka harsan yahay todobaadkii markaasi 18aad ee horyaalka heerka koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaaladaasi Hargeysa bal markana hadii aynu eegno dhinaca tartanka goolasha sida ay u kala horeeyaan ciyaaryahanada markaasi ka ciyaaraya heerka koowaad ee liiga ka socda garoonka Hargeysa Stadium Khadir Mustafa ayaa 18 gool ku hoggaaminaya halka Amin Xirsi oo isagu ka tirsan kooxda Godir uu 15 gool markaasi ku hoggaaminayo Amin Badeec wasaaradda maaliyadda 11 gool baa u leeyahay Cabdi Wadud Cabdiqani Axmed 9 gool baa u leeyahay wuxuu ku jiraa kaalinta 4aad halka kaalinta 5aad Saciid Ciyaar uu 9 gool isaguna leeyahay oo uu ka tirsan yahay kooxda wasaaradda maaliyadda kaalinta lixaad Xamse Cabdiqaadir Axmed oo dowladda hoose u ciyaaraba 8 gool leh halka 7aad Maxamed Cali Saleeban oo asluubta ka tirsan isna 7 gool leeyahay 8 Khalid markaasi kaalinta 8aad baa ku jira waa Khalid Xasan Cabdi 7 gool baa markaasi dhashaday isaguna halka kaalinta 9aad uu ku jiro ninka magaciisa la yiraahdo Mustafa Shide oo isaguna 6 gool dhashaday oo kooxda gaashaan u ciyaara Qucle waa kooxda Godir kaalinta 10aad baa ku jira waxa uu leeyahay 6 gool oo waxa ay markaasi ka dhigan tahay in shabaq uu kaga dambeeyay ciyaaryahanka Mustafa Shide أحمد إسلا كلامه ده هير كلامه ده كسر عضو جرّان كهر جيس استاديون يا يسوع روحه مريم مل حماسة له وزير الجديد كأي لوج يستحسق أن لوكال هارن يدو سديد يأفرايك قبضي سي كوحد وزير الضبيره وزير الضغرشين تيجول درهال يأبر وحيك لكرن تيجي وزير الضهولها جود لكي يجوريان تام
haddii aynu eegno kala sarreynta horyaalkaasi waxaa kaalinta koowaad fadhida wasaaradda warfaafinta oo 43 dhibcoodeedu ku hogaaminaysaa, halka wasaaradda macdantu ay 30 dhibcood ay ku fadhida kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad waxaa fadhida wasaaradda cadaaladda, 30 dhibcood ayay leedahay. Wasaaradda waxbarashada ayaa 4 soo fadhiisatay, 29 dhibcood ayay leedahay. Wasaaradda qorsheynta ayaa 28 dhibcood leh, 5 ayay fadhidaa. Lixaad ilaalada xeebaha ayaa fadhiya, 23 dhibcood ayaa ay ku fadhiyaan. wasaaradda howlaha guud oo toddobaad soo ceyrisatay ayaa 18 dhibcoodeedu ku fadhidaa. wasaaradda horumarinta beeraha ayaa 8 fadhida, 17 dhibcood ayay leedahay. calaamadaha lagaga hadho tartanka horyaalka heerka labaad ee loo dhaadhaco sida ayaa waxaa fadhiya wasaaradda tiknolojiyadda oo 16 dhibcood leh, iyo wasaaradda gaadiidka oo iyadu 8 dhibcood leh. haddii aynu eegno hoggaanka gooldhalinta, ciyaaryahan Naasir Rashiid Aadan oo wasaaradda macdanta iyo tamarta ka tirsan ayaa kaalinta koowaad fadhida, 16 gool ayaa uu hoggaanka ku hayaa. kaalinta labaad, Cabdinaasir Yuusuf Cabdi ayaa fadhiya wasaaradda cadaalada, ayaa ka tirsan yahay, 14 gool ayaa uu leeyahay. saddexaad, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa fadhiya wasaaradda tiknolojiyadda, ayaa uu ka tirsan yahay, 14 gool ayaa uu leeyahay. halka kaalinta afraad uu fadhiya ciyaaryahan Salmaan Muuse Mustafe. halka kaalinta afraad uu fadhiya ciyaaryahan Salmaan Mustafe Cabdi waxa uu leeyahay 12 gool. Nadir Abiib oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa 11 gool kaalinta shanaad ku fadhiya. waa hagaag saacadow. haatanna waxaynu eegi doonaa horyaalka qaaradda yurub ee champion liga ee ka socda markaasi qaaradda yurub. haatan haddii aynu ku furno lugtiisa koowaad ee saraga kooxuhu siday u wada ciyaareen maalintii markaasi September 14-keedii maalintii salaasada ahayd, waxaa wada kulmay kooxaha Barcelona, Bayern Munchen, Dynamo Kiev iyo balakaasi Benfica oo gruubka E kuwada jira. haddaba kulankii dhex maray Barcelona iyo markaasi Bayern Munchen ayaa 3 gool iyo eber ku soo dhammaaday oo kooxda Barcelona ayaa guuldarro xanuun badan ee markaasi kala kulantay kooxdaasi sidii garoonka markaasi uga baxay kaabnu ciyaaryahanka Lionel Messi. Dynamo Kiev, Benfica waxay ku soo dhamaadeen labadaasi kooxood eber iyo eber, halka gruubka F ay ku wada jireen Young Boys, Manchester United, Villarreal iyo Atlanta. kulankii Young Boys iyo markaasi Manchester United uu ku soo dhamaaday 2 gool iyo 1 daqiiqo u dambeeyay guuldarro labaday kooxda Man United. Villarreal iyo Atlanta 2 gool iyo 2 ayay isla dhaaf waayeen oo ay markaasi dhibcaha ku qaybsadeen gruubka markaasi jiisa cadow. Sevilla, Salzburg iyo markaasi Lille iyo waliba kooxda Wolfsburg ayaa ku wada jiray, halka Sevilla iyo markaasi Salzburg ay 1 gool iyo 1 isla dhaaf waayeen. Lille iyo Wolfsburgna eber iyo eber ay markaasi iyaguna dhibcaha sidoo kale ku qaybsadeen. gruubka H aynu eegno waxaa ku wada jiray kooxaha Chelsea, St Petersburg iyo markaasi kooxda Malmo iyo Juventus. Chelsea iyo Petersburg 1 gool iyo 1 ayay kooxda Chelsea kaga adkaatay kooxda Petersburg, halka kooxda Malmo iyadu guuldarro xanuun badan ay kala kulantay kooxda Juve oo iyadu 3 gool iyo 1 kaga adkaatay. axmedow geesta kale la kooxda sida weyn isku dhistay Paris Saint Germain ayaa barbaro ku bilaabatay tartanka Champions League ee xil ciyaareedka 2021-22 kadib kulan marti ugu ahayd kooxda reer Belgium ee Club Brugge oo gool ay kaga horbeenay xilli bilowga ciyaarta oo isla qaybtii hore laga dhaliyay. kooxda Paris Saint Germain oo kamid a kooxaha loo saadaalinaya tartankan ayaa ugu soo bilaawdeen xidigaha waaweyn ee Lionel Messi, Neymar iyo waliba Mbappe, kuwaas oo kulankaasi kaga baxay iyagoo aan shabaqa taaban. Ander Herrera ayaa hoggaanka u dhiibay kooxda Paris Saint Germain 15-aad kadib markii uu goolhaya Simon uu daba mariyay kubad uu u soo dhiibay ciyaaryahan Kylian Mbappe. hase yeeshee Club Brugge ayaa ka daba keentay 27-aad ee qaybtii hore, waxaana goolka barbaraha u keenay weeraryahanka Hannes oo ah kabtanka kooxdaasi oo Keylor Navas ku garaacay kubad uga timid ciyaaryahan Zobel. Paris Saint Germain oo ku jirta gruubka A waa ka wada jira kooxaha Manchester City, Leipzig iyo waliba Club Brugge ayaa ku noqotay Paris iyadoo sida 1 dhibco kaliya oo ay ka heshay kulankoodii koowaad ee Champions League-ha. dhinaca kale, kooxda Manchester City ayaa xasuuq 6-3 waxay u geysatay kooxda Sporting Lisbon oo marti ugu ahayd garoonka Etihad Stadium, waxaana goolashaasi kala dhaliyay 5 ciyaartoy oo City ah, halka uu midka kalena uu iska dhaliyay ciyaaryahan ka tirsan Lisbon. ciyaaryahanka AEK oo City uu ku bilowday gool dhalinta 16-aad ka hor intii aanu Nordi uu isku qabanin kubad, taasoo Manchester City siisay hoggaan 2-0. kooxda martida ayaa iska soo bedelay mid ka mid ah goolasha, laakiin wax yar kadib ayaa lagu qabtay rikoodha uu gool ugu bedelay ciyaaryahanka Riyad Mahrez, halka Grealish, Zancho iyo waliba Gabriel Jesus ay dhaliyeen 4 gool oo kale oo City ay la timid. dhanka kale, kooxda Atletico Madrid ayaa barbaro gool la'aan garoonkeeda kula gashay kooxda FC Porto, waxayna fursad fiican u noqonaysaa Liverpool oo isu gruub yihiin oo 3-2 kaga adkaatay kooxda AC Milan.
أحمد جرو ولي واحد نفوذ شرنا برامج كيف قضاء عيارها وقدمت سكال الدوانة كل بجيس كيجيني كوحدة جوا على عدك جوليس كترت كشامبيون ليجها توبر بوجتين وتوصلت المام كوحدة عن هاي كوحدة باريس شرمان إيه وقلنتها إن كوج جوليس تيو توبر كوحدة باريس شرمان بوجتين ويا كارل كوحدة جوا على عدك جوليس كيوافا شامبيون ليجها حل عيارات ولو أيدت كبدن كيز واركان المدة فرصة وجو بدن وهاي ستاي تاي باريس بوجتين ويا أمسين كوحدة جوا على عترت كني أي تاي كوحدة تشيلسي وها تندفع عن سترت كاسي هذا الكاسي يا إيمانية حل توبر بوجتين وهاي ستو صفح الدقات وطيله زيد ليونيل ميسي نيمار دي ماريا امبابي سيرجيو راموس ايو لبعيارتو يا كلام باريس جيرمان ايا او دغاقليس حميسي كدي مركي عداتي ان برشلونة ايسن اوودي دونين ان ايسي ايساتو برشلونة دغال اهان اد او دباتون ايسا ايا اوودين ان اي دغال اهان ايو لبسيد او ديغا يشارعيقا هريال كلا ليغو ها اي عصبي ايا انسي هايسن ليونيل ميسي يدو او كوحدة او كاقسي هوري اي دفاع قلبك أدق زرج راموس ميسا يا حقاقا كل صوبيري حدقها أي كمية كيهين وشنالدون يبلي راموس أو يقول سيدوك لقابلة إشاهي لسوريك تي سيدوك لباريس يا بحسين العقد لن أفريا كونتين مليون أو بون أو أه انتر ميلا إيكا لسوريك تي عيار يهان كدفاع وقع عيار مروكو أشرك حكيمي عدنا عكلا جلزا يا سميسا لبا صحيح او كلا اهرمو لكاكو مادام ورياهان باهي وين اي اوقب تي سدو كلا خدك دحكو لسو صحيح عطي عيارياهان كساول نيغز وي عدد هاي سواب توا مقعيد عيار تويدا ان اي باريس جرمان ليدا هاي درينك ايهن كوحا كلا اي دونيان ان نقاقو ليستان ايا ويري توا برو باشتينو لكن جلسي يض ايا اه كوحدي اوجود بيسي ايه كوكو ليستي وحانا يسوغ غليان لعكا بدن مدى اي باريس جرمان جريسي وانا انو نقونا كوح سيدا اي جلسي تاي او كلا waa hagaag dhigaystayaal haatan waxaan soo gaarnay guntii gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijkeena faaqidada daciiraha waa Saad Axmed Aydid iyo waliba Axmed Cabdi Aydid Axmed Guray iyo Mustafa Useyd Aadan Kibar iyo waliba Yasiin Cabdiraxmaan oo dhamaantiin iyo dhamaantiintii barnaamijkankiisa isugu iman doono idigaga tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا مدحو عافيان عطلقو دفتو شبقا عشو عطلقو عشي يا مدحو عافيان عطلقو دفتو شبقا عشو وادو عجايبي عرب الياس بدن عولي بين عوي عرب الياس بدن عولي بين عوي عرب الياس بدن عولي بين عوي عرب الياس بدن عولي بين عوي